Alo. Ya anta hay. Oo, kumakla ya. Ana bat. En su'aal ku dikra walaalo adoo mahadsan. Ha ha ha, la su'aal u dikrta kun dert. Adig masiixi ma taa mas muslim? Sax. Maga aan Muhammad maxaa ku sarfe? Hooyada idashe. Maxaa ma dibsanaysaa miya? Ma wakala magacaygu waa Jaclaar ila yarantii li ugu caa. Okay, masiix maxaa way tiqaasan tahay? Maxaa tiri? Masiixiga maxaa u aaminsan tahay adiga? Aniga ahaa ku yiri maxaa mustaxaan? Maya, masiix waa Ciise soomaahan. Ciise maxaa u aaminsan tahay? Rabbi, Rabbi. Okay, Ciise Maryama soo ma dhalin? Maryama hadday dhashay soo adig ku abuuray? Adiga hadda dheena inta joogtaa? Aniga Sweden aan joogaa. Sa ila hadlaysa Nairob joog, waad codkaada maqlaya. Sa ila hadlaya? Ha. Waxaan isgaartiin waaye, waxaan isgaartiin waaye, waxaana dalbaday Yahuudda markii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nicintiisa samada ugu keenayay ee dheen waxaa samadana ugu keenaysa ma rabnay, waxaan rabnaa waxaan anaga ka beerna ayay kamid tahay nic, waxaan hadda aniga adig ku wada hadlayna ma fahamtay? Sa aniga aaminsanahay waa, sa aniga aaminsanahay ma fahamtay? Waxaan ku weydiiyey su'aal, su'aasha hadda adiga dabeecad leedahay wiil Soomaali tahay, iiga jawaab waxaan ku dhahayo. Habkaart ma kaga jawaab? Maya, aniga hadda qalad haddaa u fahantay igara lahaa, ana qalad kuuma soo wicin inaan wax isfahamsiino kuu soo adi hadda saxana inaan ku raaco inaan hadda ani saxana ahayn adi iraacid labadeena qofkii saxan in la raacaa fiican ma fahantay? Adiga ma isu gelisa laakiin su'aasha tagaaga jawaaba. Hayi waa iigi jawaab, iigi jawaab. Maxay weydiisay, maxay weydiisay? Waxaan ku weydiiyey Ciise tiri Ciise aniga nebi baan u itiqaadsanahay calayhi salaam, nebiyada ka horeeyey, nebi Maxamed ka horeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka Ciise waxaa dhashay Maryama bin oo qur-aankeena ku jirto, Maryamani Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay islaam tahay ana ka itiqaadsannahay Ciisena inuu islaam yahay. Ciise Maryamaa dhashay mar Ciise oo la dhalay see oo asaga Ilaahay u noqon kara ayaan ku dhahay. Kow, midda labaad, Ciise hadduu nebi aadan kasi oo nebi aadan horeeyey Ciise yaa abuuray? Nebi aadan yaa abuuray? Nebi aadan qofka nebi aadan abuuro ilaahay oo ilaahay u yahay aan kaa rabaa ma fahantay? Nebi aadan ilaahay siiyaa rabaa ma fahantay? Ilaahay nebi aadan iigu sheeg meel ila adigo Ciisa dambeeye nebi aadan aana horeeye aaway ilaahay nebi aadan aaway. Jawaabta iga sugaysa ma soo waa u kalkalaysaa maanta? Waa kaa sugaya, waa kaa sugaya jawaab, waxaan kaa sugaya nebi aadan ilaahiisan kaa sugaa, xaawo ilaaheedan kaa sugaya, because ayagaa ka horeeyey ummadan dhan ayay kaa dhalay ma fahantay? Alor jawaab marti taala markaba ya makuu jawaabi kara baadi sababta kuu jawaabi kara waxa waaye qofka fiiri anaka anaka diinteena jawaabi kara waxa waaye waxaan kugu jawaabi karaa waxa waaye waxaa adiga rabtaa inaan hadasho qofkii hadlayay, qofkii jawaabayay, qofkii su'aalaya, waxaad rabtaa inaad isku qasto. Maya, maya, adiga hadalkaada dhameyso ka bax, hadalkaada dhameyso ka bax. Iyo adiga okay waa iga raala haya xanaaqin ana inaan kaa xanaajiyo kuma soo gelin. Okay, adiga inaad iga xanaajisaa usoo gashay sababtoo ah waxaa ku fahmaysaa laba laba ku dar meeqa waaye tiri markaan kuu jawaabo waxaa tiri laba laba ku dar meeqa. Maya, maya, waxaa la yiri waxaa la yidhi man yuriid illaha bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofku ilaahay diinta la doono asaa waafajiyaa ladhaa ma fahante? Marka ana waxaan kaa rabay jawaabta waa kaaga baxayaa, jawaabta waxaan kaa rabay nebi aadan iyo abootaxaawo hooyadeena xaawo iyo nebi aadan ilaahoodiyaan kaa rabay ila waa ka horeeyeen moogtaa Ciise ka horeeyeen Ciise ay ka horeeyeen maadaama Ciise ay ka horeeyeen waxaan kaa rabaa xaawo iyo aadan ilaahoodiyaan kaa rabaa. Wiil Soomaaliyeedaa tahay, wiil Soomaaliyeedaa tahay, ma jecli korkaaga inuu naar taabto Ilaahay. Waxaan ka baryay maanta waa maalina inuu Ilaahay kusoo hadeeyo. A'uudhu billaahi min ash-shaytaan. Qof waayo dhaqantaan u galaa maanta.
واو.